عدمي روحي كرباه كرباه هدال الرفيق ذنلو رجدا هيكسيغو كوشيرو رسمي بيكو يغليلانتي روبتا وليغا كوهاي عدمي روحي كرباه كرباه. War miyaa la joogaa asxaabta qaaliga? Bal soo dhawaada caawa. Caawa waan soo salaamay. War miyaa la odhanayn baa xaajigii xaguu ka dhacay? Miyaa la isla soo hadlayn? Miyaa la is ogaanay? Talo asxaabti. Yaa jarbalka Soomaalida jarbalka Cabdiwaafi. Okay. يا بل كورة محمد مؤمن هذا الله الرفيق ذا النولول رجدا هيكسيغو كوشيرو رسمي بيكو يغلي لانت روبدا وليغا كوهاي أدميغش شخصيغي كوربا كوربا حالي ساعة نمع إبراهيم حتى الله الرفيق ذا النولول محمود محمد رجدا هيكسيغو كوشيرو رسمي بيكو يغلي لانت روبدا وليغا كوهاي أدميغا شخصيغي كوربا كوربا جننوغو بريان حقيت كدعضي لباح سوماليلاندر وان كا قادناي نبض يونس عبد القادر محمد فرماجو نكاسي وحولي فرماجو نين عاياتاي ماذا دد بقى او فرماجو نكي امالا دد ميا يا حسن نور aa waxaan rabaa inaan idinla wadaago la saxaabtaydii aanu kala irdhownay kala baadnay yunis cabduqaadir maxamed calaykum wasalaam walaal haddaad la rafiiqidan nolol rajada ku jiro rasmi bay ku yagleelante rubata waliga ku hay aadmiga shaqsigii ku raba ku raba wallaahi waa run saaxiib baryahan waa la kala faaday wallaahi waa run maxamuud baryahan kool bay soo galay kool waan maxaad tiraahdeen ree facebook mataan xaggee ka soo hadlaysa dee waxaan ka soo hadlayaa caasimadii jamhuuriyadda Soomaaliland Hargeysa roob baa nagu da'aya dhirtii way magooshay meel waliba waa cagaar barwaaqaanu ku jirnaa qayladan yeedhaysay iyo dadkan xiiqay iyo ka kacaa iyo dagaalamaya caara halka maray warbo ma hayno wallaahi baanaan warbo hayn wallaah waayahay waaniyow war walaal ifraax saciid walaashayda qaaliga الله يعيسك كل يلاب سودو والهال آمنة هيبة موسى نمعة إبراهيم الله يبارك فيها طول العمرك كل يلاب باند الله يسودو والهال منا تشوكتان با وايهاي جنن اوغا حقيه كدعاد وان شوغي والهال وان شوغي دانايغا شخصيا كابا كويرا مشغول سنا وايهاي واي جمال بول كوشن مجاهد جننو عليكم السلام حمد بنت عبد الله عليكم السلام والله وحن ربا ان دور ان لبا قدبو كو كوبان ان كهدلو هورتا بريان فلا دكن بان لوو وريري نفاد مودين توبين ايا ان لا توبا يا مود او فانكي بيرك كلاغ ايا لوو وريري waxaa kaloona lagu wareeriyay bariyahan baraha bulshada Facebook haysta farmaajo oo aad moodo inuu god ka soo dhaxadlayo
kaara kasoo dhex hadlaya sawirkaana facebook u haystaa baryaha. waxaa kale oo baryaha laynagu wareeriyey. yaa way maasha allah. okay waa kaa qaada walaalayaa. wallaahi billaahi barwaaqo, roob yaroo waxa saacadda da'aya shugug waxa nacaw iyo leedh udgoon baa socota. maasha allah tabaarakallah, hawo aada u macaan baa socota, kulayl male, qabow male, baraf male. yaa dee ninkii ilaahay nimcadaa garansiiyuun baa garan karaa. salaan tahay nimcada eebbe, nabaday nalka daaran, waxaad tahay nimcada eebbe. kanaaran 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 shayidaanku, nabaday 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 nabaday, nabaday nalka daaran, waxaad tahay nimcada eebbe. nabaday nalka waaye jananka waad iska barwaaqaysan tahay miyaa. nabaday nalka daaran, waxaad tahay nimcada eebbe. kanaaran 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 shaydaanku kanaaran. nabadayaha ay leedahay dadka maanta qaxoontiyada iyo kaamamka caydha ku jira ee maanta sugaya UNDP waxa ay siisa mooyaane wax kale ka qustay. nabadda waxaa garan kara qiimaha iyo qaayaha ay leedahay dadkii shalayto qaxoontiga ku jiray dulcad bullaxaar ee iyagoo kabala oo cagaagan intay guryahoogii ka baxeen meel yaroo cidla ah buulal iyo taandhooyin loogu soo ooday dadkaas. nabadaynalkataaran waxaad tahay nimcada eebbe. khadkaa iga yara culus ku sii dheeraan maayo baryahan wax waalaya oo dhibaato u horseedaya waa inama yaryar iyo dad maangaaba oo aragtidoodu gaaban tahay oo inta la siiyey qol yar kombyuuterna loo dhiibay lacag yar oo caydha loo qoray. weeyi dadka maanta raba inay dadkeenna nabadda iyo xasiloonida ku nool ay ka daadayaan. walaalayaal, dadkaasi waa shakhsiyaad gaara calooshooda u shaqaystayaala. nin siyaasiya oo hankiisu kursi yahay oon mabda iyo aragti lahayn iyo shakhsiyaad aragti waa ka xumay walaal. khadka iga yara culus waan soo gabagabeynayaa haddii ilaahay idhaahdo. allaahuma salli calaa maxamed. waxaan idiin sheegayaa war nabadda ha la xajisto. nabaddu waa qaali. nabadda waxa ku dhibaatoonaya oo ku dhib qabaa wax kale maaha. nabadda waxa ku dhib qaba waa hooyada, waa danyarta, waa shacabka. cidda qaxaysaa waayo cidda qaxaysaa waxa weeyi waa hooyada masaakiinta ah, waa hooyada danyarta ah. ilmaha dhimanaya waayo waa ilmaha yar ee mataqaana aan wax la waxu galabsadi jirin. dagaal iyo colaad hadday dhacdo waxa ay saameyn ku yeelataa wax kale maaha, waa shacabka weeyaan. ninka maanta caaro lagu sheegayo ee mataqaanaa garowe cadowgii lasoo saftay ee ku goodinaya waxbaan dagaalamaya iyo dadka falastiiniyiinta noqday ee dhagaxda ku shiidaya madaxdeenna waxay ma garanayaan maanta nimcaday haystaan. laakiin hadday wax dhacaan waxa dhibaatadu ay ku dhacdaa keliya waa shacabka weeyaan. yaa qaxaya? Shacabkaa qaxaya. yaa qaxoonti noqonaya? Shacabkaa qaxoonti noqonaya. yaa daacuun calooleed ku dhacaya? Shacabkuu ku dhacaya. yaa dawalaan ku dhacaysaa? Shacabkay ku dhacaysaa. yaa baradooda ka baxaya? Shacabkay ku dhacaysaa. ninka maanta qoriga haysta iyo ninka siyaasigiiba baasaboor diblomaasiya haystaan adduunka meeshay doonaan baanay ka tegayaan. caruurahoodiina way iska sii horreysiiyeen. cidda nabadda loo xaasidayaa cid kale maaha, waa shacabkeenna weeyaan. war qof waliba dantiisa ha garto, baradiisa yaree dugsoon ha ku jiro, nabaddiisana ha ilaashado ayaan odhan lahaa. nabaddu waa shay qaaliya. nabaddana waxaa dareemi karaa hooyada maanta yeman joogta,
nabad waxaad dareemi kara hooyada Falastiin joogta, nabad waxaad dareemi karta qiimaha ay leedahay Soomaaliya oo farmaajo aad arkaysaan in uu kaare aad mooddo gacan yar iyo lugu yar ka soo jeedinaya nabadda dadka maanta farmaajiya Khayro 70 kilomitir bay diyaarada u raaceen, waa shabeellada hoose ya shabeellada hoose ayuu baybay iyo kaare u raacay farmaajo, waana waddanku leeyahay waan xukuma. ya maanta sida hadduu nabad haysta sida Muuse Biixi ayuu laanguruusel v aydha isagoon cidina ilaalinayn buu gobboorami iyo ku tegi lahaayo lascaanood iyo buuhoodla iyo nabaddu qiimaha ay leedahay maanta farmaajo ha la weydiiyo, farmaajo madaxweyne, farmaajo ha la weydiiyo madaxweynaha Soomaaliya, ha la weydiiyo maanta nabaddu qiimaha ay leedahay. War madaxweyne farmaajo, maxaa kaaraha qoorta kaa soo riday? Hala idhaahdo dadkaasa hala weydiiyo nabaddu qiimaha ay leedahay. Maanta waxa laynagula dagaalamayaa waa nabadda aynu haysano, waa xasiloonida nabad. Haddaynu helno shacabkeennu waa aboor, qof waliba gurigiisa isagaa dhisanaya. Runtaan idiin sheegaya, ninkaan nabadda garanaynow berri baad garan doontaa. War hoy nabaddaada ilaasho, war hoy nabaddaada ilaasho, war sharaftu waxay kugu jirtaa nabaddaada. War in jir ha doonanin, war quxuunti ha doonan, war ha gelin ma taqaanaa silic iyo darxumo ha gelin. Joog baradaada yar, joog nimcadaada yar ilaasho oo xorriyad ku noolow. Berigii Islaam baa waxa dhacday, waqtigii ma garanaysaa qaxoontiga la galay ayaa dee suuliyamay jirine, waa til la fadhiisan jiray kaymaha iyo bannaanka guryaha duleedkooda waqtigii qaxoontiga. Islaan meelaan hargeysa ka tagtay ayaa waxay martay dee meel la fadhiistay oo qamadi mooyaane anig wax qamadi mooyaane waa waqtiyadii qaxoontiga weeyaan. Markaasay soo martay xaafadihii ku dhadhawaa bay soo martay, ayaasay tiri salaamu calaykum. Calaykum assalaam. Oo hooyo, maxaad raashinkan iskaga qubteen? Sawtiila lahaa wax la cunaa la waay, sawta halkaa qamadidu waran. Yaa soo maad karan. Marka ninkii qamadidaa dhigay ee saxaradiisu laxooxda noqotay, laxooxda ayaa nabaddu qiimaha ay tahay garanaya. War hoy nabad tahay nagaga ciyaarina, nabaddu waa shay qaaliya wey. Nabaddu waa shay qaaliya. Dulcaad ninkii galay, ninkii deganaabaa garanaya. Aroortii marka lasoo kaco ay cadceedu ku dhacdo, dhulka waxaa ka kici jiray bahalaad laxoox muddo, waad wada garanaysaan. Nin walba gurigiisa laxooxdaasaa la garab dhigi jiray. Adar laxooxdii ma karayna eh, saxaradii laxooxda noqotay ma karayna eh. Adeerow nabad tahay nagaga ciyaarina, nabaddu waa sharaf, waa karaamo, waa cisi, waxa weeye xorriyad. Waad fahanteen baan umalaynay. Intaasina kaftan ay noo ahaato. الحمد لله على سلامتك وياي. الحمد لله على سلامتك. شعبك الصومالي لان وا اول يدير وا اهل يقرابو وا ان انيا ابتغي الهي ايا اسبداي غوريغااد مانتا غشا اي صومالي لان كاتيرسان با بيلها صومالي لان وي كو ودا جيرا سمرون هدو يي ابتبا لويا حرتي هدو يهي abtiba looya ambasadi amba gac ree sheekhsi xaqna hadalkeeda bada guriga aan anigu ka soo tooso. Ree sheekhsi xaq siduu u dhan yahay way ku dhan yihiin habar jeclo arab ciise muuse maxaa ku dhaaye
jubliila bokor dhul bahante beelaha kalena hadalkooda bataa harti mareexaan majeerteen mar walba waan sheega samaroon ogaadeen cid aan maanta guriga aan ku noolay aan ku noolin ma jirto sheekhaash akishe marka ma gurigaasaad rabtaa in la kala raro ma inaan yaabtigii baynu isku dirnaa ma dadka calaynu iska horkeenna aynu sharafta ilaashanno walaalnimada aynu ilaashanno aad iyo aad baan idiin salaamayaa barnaamijyadeedii waan soo celinayaa waxaa ku mashquulay dantayda shaqsiga insha allah bidmillaahi kariim idinkana waan idin jeclahay hargeyse iyo roob somalilan iyo roob waddankii barwaaquu noqday jaamacadaheennii maanta sannad walba waxaa ka qalanjabinayaa arday 1000 ku dhadhow beerihii way noo soo baxeen waddankeeni waa la maal gashaday war saxaafaddii adduunka oo dhan ayaa maanta ina hadal haysa mashruucii berbere waa la bilaabay waddadii berbere corridor waa la bilaabayaa dowladdu waxyaabo badan bay gacantooda ku soo celisay waar ninka saaxiibalhunguriga ahow maanta waxa ina waalaya waa saaxiibalhunguri dadkii yaraa dee waxaba sheegayba muxuu ahaa sooraan baaba sheegayba handaraabku wax kale maaha buu yidhiyo waxa la handaraabay wixii la cuni jiray dadkii maanta saaxiibalhungurigaha ee hankooda iyo himiladoodu ahayd waxay qaad siistaan iyo waxay maalintaa cunaan ayaa maanta qaylinaya dadkeennii cayuunta ahaa ee mataqaanaa haddii ilaahay badankeedaba leeyahay bulshada wanaaggeeda iyo sharafkeeda isku soo jiidayay ayaa maanta waxay noqdeen markay rabaan dowladda inay ruxruxdaan oy gilgishaan ay wax ka raadiyaan laba beelood oo walaala oo gacal oo xidida oo ul iyo diira ayay madaxa iskugu dhufanayaan dhalinyartii bay isku kicinayaan qabyaalad bay ka shaqaynayaan waa majricii loo noqon lahaa waa dadkii loo noqon lahaa ee nabadda iyo wanaagga ka talin lahaa waa salaadiintii waa aqoon-yahankii waa siyaasiyiintii waxa waxaa samaynaya hadday waxba waayaan waa inay shacabka isku dilaan hadday waxba waayaan waa inay dhalinyarta isku kiciyaan hadday waxba waayaan waa inay qabiilada isku dhuftaan hadday waxba waayaan waa inay jabhadeeyaan ayaan daradayna haysata bay ka mid tahay markaa dhalinyarooy war maanta ninka qoniga ku dhimanaya waa dhalinyaro cidda qaxaysaana waa hooyada iyo caruurteeda dhibaatadu cidda ku dhacaysaa waa innaga waa shacabki war danteenna aynu garanno oo gacmaha aynu isqabsanno oo jawaawiista iyo hunguri dhaqameedka iyo mataqaana saaxiibalhunguriga calooshoodow shaqaystayaasha yaynaan isku maqlin yah yaynaan taa isku maqlin aad iyo aad baad u salaaman tihiin waan idin jecelahay caawa waxaan rabay inuu soo booqdo barnaamijyadaydiina waan bilaabayaa haddii ilaahay idhaahdo sida ugu dhaqsiyaha badan leh wacyigelin oo aan ahayn aflagaado iyo qabiil lacaayo iyo saqajaanimo iyo waxyaabihii hore aad iga barateen totally waan iska joojinayaa si qurux badan oo sharaf iyo karaamo leh ayaan dadkayga aan mataqaanaa wixii aragtidayda yaree gaaban ee shaqsiyankaa aan u gaarsiin doonaa haddii ilaahay idhaahdo ummadda reer somalilan waa wada walaalo waa uliyo diir beelaha somalilanna ilaahay baa isbaday soomaali maxamedna meel walay joogtaba waa gacal iyo sukeeye hodan cabdiraxmaan iyo mataqaanaa dadkaa ree burco ma aragtay dadkaa ree burco waa dad mucjiso ah arooska iminka arooska waxay ugu duceeyaan ilaahay hodan cabdiraxmaan kuguma sallido nimankaa ree burco waa masaanimankaa ree burco waa masaaib hodan cabdiraxmaan waa inanteenii khadra silimona waa inanteenii mursalna waa inankeenii calaf baa la war waa idinka baxaya waa idinka baxaya meelaad joogtaanba waa idinka baxaya anigu kaasaan sitaa anigu kaasaan iska sitaa amba aan u gaajoodo amba aan u dagaalamo amba aan dhiig u shubo maalin dhowna kamarad baan soo duubi doonaa buuraha quruxda badan leh masallaha anigoo calanka kor u haya insha allahu tacaala heestii calanka ayaan kaga baxayaa waana idin salaamayaa meel aad joogtaanba waxaan idin leeyahay allahuma salli calaa maxamed waayah
waayahay, waa nin baa soo qoray liibaan cadaala ayaa life ah. liibaan cadaala dema reer Soomaaliland ba soo idinka arkay waxa uu ku hadlo. haddaad waddankaaga saxayso, waddankaaga waxa lagu saxaa inaad waddankaaga jeceshahay. 24 saacadood qoloma tahay iyo qabr yaa tahay buu la fadhiyaa meesha, cadaawad iyo cuqdad xanuunaana ku jirta. waxaad mooddaa in aabbihii iyo hooyadii iyo reerkoodii laga laayay baad mooddaa. Soomaalilandiin iyo Soomaalilan sax maaha eh, waa ninka ku farxaya askarteenna reer Soomaalilan ee ku dhaawacanta jiita hore intuu soo dhiguudhaa jeegaanay cuna. ma ninkaasaa ayaad ka sheekaynaysaan? ku farxaya askarigiisa weliba inadeerkii iyo dhiiggiisa ku farxaya ee buunbuuninaya cadowgeenna buunbuuninaya. war waxaasi inama matalaan falaysa minna inaga mid maaha. waa ciyaalkii yaryaraa ee laynagaga tegay dhiig iyo dheecaan iyo dhaqaale midnaba ma wadaagna dadka. aad iyo aad baan idiin salaamayaa. waad aragteen leyfafkiisa waa daawateen 24 saacadood wuxuu soo dhigaa jabka iyo hoogga Soomaaliland. haddaad wax saxayso, haddaad wax dhiiri gelinayso, ma Soomaaliland jabkeedaa lagu farxaa? ma dadkiina dhintay dhiiggiisaa lagu farxaa? ma dagaal iyo colaad baa la huriyaa? waxyaabaha aan kaga yaabay waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliyana wuxuu idhaahdaa nabadda qaata oo dowladdiinna addeeca, dadkeenna reer Soomaalilandna wuxuu buunbuuninayaa caaro inuu dagaallo sokeeye iyo jabhad iyo darxumo ka dhacda buu jecel yahay. dagaalka ma taqaanaa tukaraqee gaadmada xaaf ciyaalka xaafadda jiida ree garowe ay soo ku soo askariga inagaga dhintana wuxuu soo dhigaa facebook oo wuxuu idhaahdaa jeegaanay cuna. war jeegaan miyaanay walaalaha ahayn? miyaanay kula dhalan? dee maya kulamay dhalan? kulamay dhalan jeegaan? waa tahay qof walbana isma qariyo. Soomaaliland haddaad ku mucaaridayso saxa lagaga hadla ayay leedahay, laakiin xuduuddii Soomaaliland way ka baxeen. cadowga iyo shisheeyaha ayaana la safteen. waa qof ninkiisii cadow u arka, cadowgiina nasteex u arka. markaa meel xun unbuu ku dhintaa aakhirka. waxaan la garanayn unbaa dila. heestaasaan kaga baxayaa walaalayaal, haddii ilaahay idhaahdo waanan idin jecelahay. heestan kaga baxayaa waxa weeye allahuma salli calaa sayidina maxamed xasan mataan, mujaahidka mujaahidiinta kal iyo laab baan kulahay. war calankan waa loo soo dhinto naf iyo maal baa loo huray. shakhsiyaad yaroo kombyuutar yar iyo qol yar la siiyeyna waxa ma yeeli karaan? dhiig iyo dhuux baa loo shubayaa. dadkaasina way naga baxeen oo waxay noqdeen, dadkaasi waxay noqdeen dad cadowgeenii la saftay. inama matalaan falaysa minna inaga mid maa waayahay. markaa heestaasaan kaga baxayaa warwaa amina qaaliti waan ku salaamayaa hambalyo marumba. wallaahi billaahi tollaahi waxyaabaha aan kaga yaabay waxaa ka mid ah jabka Soomaaliland inuu dagaal ka dhaco, inuu dhiig daato, in dadkeenna walaalihii istilaam buu 24 saacadood facebook life ugu jira, maamulka garowu buunbuuniyaa, askarigeenna dhaawacma aanba dhintaaf intuu facebookiisa soo dhigo ayuu idhaahdaa cuna. waa waxaad ka heshaane, waxba iska celilmaysaane. ma dadka sidaa ugu farxaya dhiiggeenna iyo jabkeenna ayaa ma taqaanaa aynu tirsanaa? inaga mid maaha. waa cadowgeenna, cadowgeennana way ka xun yihiin oo waa shisheeye kalkaal. cadowgeenniibaa ma taqaanaa ay la safteen? waa idin salaamaya walaalayaal meel aad joogtaanba. aad iyo aad baan idiin jecelahay. waa xilli dambe. taageerayaashayda qaaliga meel ay joogaanba waxaan idin leeyahay salaan kaliya laaba. war waddankii barwaaquu noqday, nimcadii waynoo daaday, beerihii waynu qodanaynaa, yowminal ayaamna waxay naga dhiman waynu gaadhi doonaa. madaxdeenna aynu kula xisaabtanno adeega bulshada, caafimaadka, waxbarashada, layrka iyo biyaha. wixii qaldan wadda qaldan marayna aynu mataqaanaa farta ku fiiqno, innagoo aan cadow isku soo adeegsanayn, innagoo aan shisheeye soo kaxaysanayn, innagoo aan dagaal sukeeye oogeyn. dagaal wiil baa ku dhintee, wiil kuma dhasho. ninka maanta dagaalka u ololeynaya cid uga futaxumi ma jirto. hargeyse iyo berbere iyo burca iyo adeer
iyo mataqaana gobollada Soomaaliland oo dhan waa nabad. Nabaddana qof waliba maanta wuu garanayaa qiimaha ay leedahay. Maanta Yemen waxaa ka taagan makhraataad ka tihiin in caruurteedii la soo sawiray iyaga oo nafaqo darro ku wada dhacday, gaajo ku dhacday, xanuuno ku wada dhaceen, daacuun calooleed, dawo la'aan, faqri, dagaal ninkii doonaya adeer waa la yaqaanaa. Astaanta mooyaane wax kalena kalama dhaxlo. Waa idin salaamayaa. Ku jiro waa idin salaamayaa walaalayaal meel aad joogto. Heestaasaan kaga baxayaa calanka Soomaaliland. Soomaaliland ha noolaato, FIFA Soomaaliland ha jirto, ha waarto. Waxyaabaha aan ka yaabay waxaa ka mid ahaa baryaha waan ka raago inaan iska hadlaan rabaa. Waxyaabaha aan ka yaabay waxaa ka mid ahaa dowladdii Soomaaliya ee geed dheer iyo geed gaabanba u fuushay inay horumarkeena la dagaalamaan, inay arsaaqdeenna sidii ay joojin karaan ay cunuqabatayna saaraan. Indhahoodoo shana ayaa berbera lagu dhagax dhigay. Dadkii lahaa Xasan baa saxeexay, Cumar Cabdirashiid baa saxeexay, farmaajo haddaan la soo marin waxba socon maayaan. Tolo miyaanay arkayn waxa ka socda maanta? Xafladdiina waa tii la qabtay, berberina way soconaysaa. Wax Soomaaliland ka hor istaagaya horumarkeeda ma jiro. Farmaajo iyo qolooyinkii mooshinka diyaarinaysay iyo dadkii habeen iyo maalin qaylinayana ceeb iyo fadeexad unbay ka qaadeen. Awooddoodu waxay tahayna adduunkii waa arkay inaanay Soomaaliland xukumin, mooshinkoodu ka shaqayn, waxba aanay ka qaadi karin. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa meel aad joogtaanba, ummadda Jamhuuriyadda Soomaaliland. Gabiley, gabiley miyaad gaadhaysaa niyo? Gabiley baa fariini soo qora, soo qabo FIFA Soomaaliland. Foosiyo Chama, Allaah Cisag, soo qabo, soo qabo. Dhammow calayahow, dhammow calayahow, qulubta qulubtan kugu dhige miyad dheli kartaa, tawxiidkan kugu dhige kugu dhige miyad dhayal maydhmaysaa. Dalkii duma kii dhiso dadkiisana kii dhaqo, dalkii duma kii dhiso dadkiisana kii dhaqo. Adaan kugu hoos dhashe miyaan ka dhoofaya, adaan kugu hoos dhashe miyaan ka dhoofaya. Dhammow calayahow, dhammow calayahow, intaad intaad dunyo la tahay wax dheefun laga kasbado, intaad dibiryo u tahay u tahay dhalataye dhalataye hadhicin kulaba ka badan. Dalkii duma kii dhiso dadkiisana kii dhaqo, dalkii duma